marka hore ku soo dhaw telefishinka qaranka Soomaaliyeed waxaan rabnaa inaad nooga waranto maxaad ku soo aragtay furimaha dagaalka waa maasan tahay wariye waana dhowahay walkiiba boqol waan idin mahadcelinayaa adiga iyo bahda qaranka idaacadda qaranka kulli iyo maaragtay ummadda Soomaaliyeed aad aan u wanaagsannahay waxaan ku soo arkanay waa waxyaalo badan haddaad sii dhex gasho wareysigana waa kaga hadlayaa niyow waxaan xasuusto ma wax la soo koobi kara maha dagaalka waan ku jirnaa dad baa nooga dhintay dad si oo deegaanka dad baa ka dhintay oo macaawisleyda dowladdana waad aragtay halgan badan ku jirtaa ciidamada xoogga dalka ayaan ka dhinaca dagaalamaynay dagaalka waxaa nagu kallifan haddaad wax iga weydiiso waxa weeye dad hore isu abaabulo way jiraan oo shabaabka inay la dagaalamaan isu abaabulaya xoogaa laakiin abaabulkan weyn ee annagu u kuwada istaagnay wuxuu bilowday markii amarka madaxweynaha uu bixiyey xasan sheekh maxamuud amarkiisa markuu bixiyey oo wiri yacni hal lala dariro shabaabka waa amar madaxweynaha dowri taasaa dadka ku dhalisay inay wada kacaan dagaalka galaan nabigana wuxuu yidhi calayhi salaam kullukum mas-uulun wa kullu mas-uulun can raaciyati mar haddii madaxweynaha uu amar bixiyey annaga waxaa waajibkana saaran wuxuu amarka inaan qaadano fulino dagaalkana sidaasaan ku galno dabcan furimaha intaa ku jirtay waxaa la kulantay dhowr dhacdooyin oo kala duwan gaar ahaan dhibaatooyin ay khawaarijtu halkaasi ka maleegayeen oo dadka shacabka ah ay ku dhibaataynayeen idinku waxaad ahaydeen hormuudka ciidanka oo aad yacni uga horreyseen meelaha qaar oo maadaama dabcan deegaankiina aad kala taqaanaan dabcan xogtiina aad inta badan helaysaan maxay ahaayeen waxyaabihii dhibaatooyinkii ugu waaweynaa ee hal iyo laba aad inaga sheegi kartaa oo aad furimaha dagaalka intii aad joogteen oo dagaalka aad ku jirteen gaar ahaan macaawisleydiina aad aragteen dhibaatada aniga aan la kulmo haddaan kaaga hadlo aniga shaqsiyan anigaba meelila kadhaba gaari aan saaranahay oo wato siyaasi xaajidool uu leeyahay anoo la saaran ayaa meelila kacday adeerkay waa ku dhintay aabahee la dhashay dagaalku ku dhintay walaalkay iga yar waa ku dhaawacmay wixii oo igana gaaray anaganana gaaray wax hadda inta lagu soo koobi kara maaha hawshuna waa socotaa marka waxa waaye waxa loo joojiyaana maaha wixiina gaaray haddaan waxa maratay haddaan dagaalka aan ugu joogsan doona maaha insha allah waxaa nooga sheegaysan dhibaatooyinkii aad ku soo aragteen goobahaasi idinku macaawisleydiina adigu qaybtee ahayd ma qaybtii awalkii hore ama markii asalkii hore laga aasaasay deegaanka ayaad aheday mise qayb kale oo cusub oo markii baaq madaxweyne uu soo jeediyey ku biirtay ayaad tahay qaybtee ka mid ahayd horta dagaalku waxa waaye siisaba dagaal hadaad maqasho waa ficlan waa qowlun waaye dagaalka marka hore waa ku jiray weligayba dagaalka shabaab waa kula jiray laakiin midkan hadda aniga anigu qoraga aan qaatoon xabadaha ridaayo waxaa igu kallifay amarkii madaxweynaha uu bixiyey iyo dad xasaanaad lahoo sida xildhibaano kalaas mar haddii xildhibaanadii annaga na metelayo siyaasadda nagu metelaya ay qoryo qaateen oy xabadihii ridayeen ay safka hore ka dirayaan sidii xildhibaan ismaan xaadol oo kale iyo yuusuf kabaal oo kale iyo oy macal fimilkoore iyo geeyeen dagaal ay dirirayaan yacni meel lagu kala hero ma jirtaan isyidhi marka aniga horta taasaa maxabadaasaa isii qaaday mar haddii xildhibaanadii anigii metelayay ay dirirayaan yacni in aan dhinda aan sanoo laadhay inaan dagaalka galo oon habeenya maalin dhex taagnaado xanta dhideeda taas go-aanka markaasan qaatay waa gartay inta badan khawaarijtu goobaha ay haysteen sanadihii ugu dambeeyey waxaa lagu arkay raadad badan oo diinta lidku ah oo ay diinta ku magaxxumeeyeen amaba yani dabcan ay ku duuriyeen intii deegaanada aada joogtay oo howlgalka aada ka wadeen maxaad la kulantay oo khawaarijtu ka mid ah waxyaabihii aad la kulantay oo khawaarijtu ay ku magaxxumeeyeen diinteena islaamka ee suuban horta dhibaatooyinka ina markaasu sameeyeen lix iyo tobankii sano loo soo dhaafay wax oo maaragtay hadda inta lagu soo koobi karo amba inta looga hadli karo maaha waa wax ummadda soomaaliyeed iyo caalamka laga ogyahay waaye anigu waxaan joogay khaasatan degmada rumudgood meel kamida location kamida aan ku noolayn hadda tii ay lasoo dhaafay iska dhaafe midday hadda wadaanay rabaan inay meelaha lagu kor dagaalamo si hadda meelaha tuulooyinka ilmaha naaguhi joogaan ay nala bacsayaan mahayne xataa annaga weerar toosa nagu ma soo qaadaan waxaan ka dhadhicinaa hon ka hortegaynaa iyagoo raba inay weeraraan meelaha dadka oo liita ay joogaan sida tuulooyinka oo kaleeta iyo meelahaasay rabaan inay dhibaatada gaarsiiyaan annaguna waa qoratayna sidaasaan uga hortagnaa horta dagaalku saasu ku socdaa dhibaataduna hadda yacni mid diineed iyo mid dadeedba wax hadda anigu hadda inta kusoo koobi kara maaha wax ummadda kawada warqabtana waaye dhibaatooyinkii meesha ka jira waaye dabcan waa inoo sheegtay waxaan rabaa dadku waxay isweydiinayaan macaawisley markii ay maqlaan ma ciidan kuwa dowladda la socda
ولدجا ولدجال جلا مس وعيدا ملك بنان أما كم ذح بنان مش دقين دقنا أو لنعكل أو دجال ما أو وير أقولي قاض أو خواريت كو قاضا معاوس لي دتك أن فهم سنين قابك أي عيدا كدولدة سكها شدان بل نوفا فاه أرتا دجال كا أمك عيدا كقرك هو سكول جرنا لكن إذا إذا قرنا وثب برم يوحنا كنا هاي ده يعني ديجان كودا كنولو سكشيبلة لكن هو بيسن مركا كرواس كلاس عنا ده سكان حراج ده نور دحية وكنكت كنكش جينا السماء أو إذا ماشى سجلة دين عاس دجال كجلة ماشى سمرة سير خاب كاس سنين عطش عنا مهنة وسكون ده حملين لكن هذي حبطوا بالله بطل دجال خد بارش تلف فرق بعضه تسوى سير فرق بطل لكن جدول كدجال خو لا بقى يبان كوكا لصعنا لكن مبدأ هل مبدأ أنخوض أنخوض الدرو هنا كوضة صعنا لكن حيلة ذهن لا بوجي لا بقى يبان كوكا لصعنا نعوس لي وهذا ترى بعضا ودق على ما يا دور دارين أكل دون أدو واحد كم يتهاي تتكاس مع وسلي ده شخصيا محوي هاي دارين ككاد نحجوح يا عاد ورد دق على ما يسو خواريته هرت أنا كشخصيا تهيدا هذا كسوق هذا واحد دق على كوكا جرا ودق على كوكا وعيد تهاي dalkan dowlad la aan ana ku soo noolay 30 sano la soo dhaafay iyo dhibaato in dadka aan ka tagaayo ama jiilka iga dambeeyo ay naga dhaxlaan dal xasilan iyo dowlad xasilan iyo nidaam iyo kala dambeyn iyo maartay dad oo sharciiga uu ka sareeyo oo inay naga dhaxlaan oo tii anaga aan ku soo nooleen 30 sano oo kale to inaysan ayaguna nolosha soo kale to ayaan ku dhicin ayaan anigu horta shakhsiyan dagaalka ugu jira طبعا انتي فريما هاد كوسو من هذي لباتوين بدنا سو أركتي أو عيدن كمعيوس لي أي قبان أو طبعا ننكا هوبكا أما رصاصتا أما وحبي أو كوه الجل اللي هاين قا سدوك الحقوق دودي وحبضنا لباتك الجيران سدوا بدونا هاي محويها باقة أدري سو ما تحت صاري دولة في دراك الصومالية سدوك له محويها هاي وجدك معيوس لي إني قاراني ربان أرتا وجدك أن رجع أن ربنا أن أدري إنه وحوي dal kaano dawladdiisu ay maaratay maamusho wax la yiraahdo free country aan rabnaa dal dimuqraadiya oo free country oo ninka Soomaaliga ah oo shacabkan lagu dhibaato karin ninka askariga asan iska xiri karin ninka oo mabda kale oo tan boqolab kale oo wax horba ka sameysan karin oo dal qaynoonka iyo sharciiga loo wada hoggaansan yahay mar hadii sharciiga loo hoggaansan sharciigu uu sareeyo ninka shacabka wana awood u leeyahay ninka dawladdan awood u leeyahay horta ujeedadan ran u dirayna horta anagu aan rabno horta taas waa taas ugu weyn baaqa kale oo dowlad dirayna waxay tahay anagu hadan iska soo qaado shabeelada dhuxul anagu xataa macuusleydeera anagu fan yaraan ka si aan meel yaro hawdo ho baadiyahan ka jooga qolada yaro anaga qusayso oo anaga iyo dowladdu isku kaay xirto aya waxaan leeyahay aan ka warqaba qaabkii wax maamulayaan laakiin kuwi dadka kale oo kale inaan wax gaarsiiyo ma rabo oo si wax maamulayaan iyo si loorta camilo meel laakiin anagu dhaliil aan qabno waa jirta dadka wax ka qosayaan hadii wax naga weydiyaan hoos ahaan aan uga hadla haddana waxaan baaqan diray wuxuu yahay conductiga u dhaxeeya macaawisleyda iyo ciidanka qaranka in la adkeeyo oo maartay il gooni lagu firiyo